guddida dhismaha wadooyinka ee gobollada awdal ee magacooga la soo gaabiyey asarda ayaa maanta warbaahinta ka howlgasho gobolka awdal soo tusay halka ay marayso dhismaha jidka u dhexeeya magaalooyinka dilay iyo boorame ee gobolka awdal dhismaha jidkaasi oo ay wadaan guddidan asarda kuna wadaan dhismihiisa iska wax u qabso ururka dhismaha wadooyinka ee asarda oo ay madax ka yihiin guddi iskugu jirta ganacsato aqoonyahan iyo indheergarad kale oo ka soo jeeda gobolka awdal ayaa indhayndhayntoodu la xidhiidhay sidii ay bulshada u tusi lahaayeen horumarka ay ku tallaabsadeen ee dhinaca jidka isku xidha magaalooyinka dira iyo boorama islamarkaasina bulshada ku dhaqan qurbaha iyo dalka gudihiisaba ay ugu baraarujin lahaayeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka jidkaasi haddaba ugu horreyn guddidan waxay ka hadashay halka ay wakhtigan socoto shaqada dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka dila iyo boorama waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ka jeediyey farsamayaqaanka jidkaasi wada injineer cabdulaahi cabdisalaan sheekh cali oo isagu ka socda hay-adda wadooyinka ee somalilan ee la yidhaahda s r a iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi ururka asarda sheekh cabdulqaadir aadan nuur waxaana ka mid ah hadalladoodii marka waxa weeyaan waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-ad ururka asarda oo aniga yacni injineer ahaan anoo ka socda hay-adda wadooyinka somalilan oo ka socday soo diray madaxwasiirka howlaha guud maareeyaha hay-adda wadooyinku wadadan yacni injineer ahaan lay soo diray waxa weeyaan wadadaasi waa wado waxa weeyaan technically iyo si walba specificationkii loogu talagalay aan ku samaynay wey rajada hadda aan qabnay waxa weeyaan sidu madaxweynuhu ba noogu ballan qaaday 5 kilomitr ee tan ku xigtay waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa insha allahu bilaha soo socda inuu madaxweynuhu insha allahu maadaratay 5 kilomitrna uu noo soo fasixi doono tana uu furi doono guddoomiyaha s r eda oo runtii anaga naga tirsan iyadna farxad bay noo tahay dowladdu markaan aragtay kartida ay asarda leedahay inay runtii agaasimahaas runtii ay dalcasiyeen dowladdu wayna dalcasiisay taana farxad bay noo tahay waxaa kaloo goobtaasi iyaguna hadal ka jeediyey sheekh cabdulaahi sheekh cali jowhar sheekha ayaa carabka ku dhuftay isagoo khilaaf maalmahan laysla dhex mariyey in uu soo kala dhex galay guddida dhismaha wadooyinka ee asarda taasi oo sheekhu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn waxaana ka mid ah hadalkiisii halkan waxaa joogaa waa guddidii fulinta iyo odayadii boodhka qaybo ka mid a qof qof laga harsanayna waa jira oo suuqa ku haday oo cudurdaar yeeshay waxaan halkan ka xusayaa shalayto marbaa dacaayaad lasoo geliyey oo guddidiiba iskhilaaftay waddadii ma soconaysa arrin caynkaasi la geliyey waa laga yaabaa in dowladda sare arrinka caynkaasi la gaadhsiiyo arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin kolkaanu la xidhiidhnay guddidii fulinta waxa ay noo sheegeen dadku wuu isku qaban karaa jeegan horta maanta kan hala horeysiyo kan hala saxeexo kan hala dambaysiiyo gaarigaa lacagtiisii hala xisaabiyo ma ahay kan kale hala xisaabiyo booyaddaa halkaa haloo diro shidaalkaa hala arrimo yaryaroo noocaas oo farsamo ah dadku wuu ku wada hadli karaa intiibaa laga dhigay dadka qaarkii ay ka dhigeen inuu khilaaf jiro waxaan sheegaynaa wax khilaafahoo jiraaye haba yaraatee ma jiro sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda camuud brofesor suleymaan axmed guuleed suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowel maxamed nuur faahiya iyo xaaji axmed miisaan oo ka mid a waxgaradka iyo duqeyda booqday maanta shaqada ka socota dhismaha wadadaasi laga wado magaalooyinka boorame iyo inta u dhaxaysa dira kuwaasi oo dhammaantoodu mahad ceshay dadkii ka qayb qaatay dhismaha jidkaasi oo ay u horeeyaan ayay yidhaahdeen bulshada reer awdal ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba waxaa kale u mahad celiyeen dowladda somalilan iyo dalka jaarka laha gobolka awdal ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana ka mid ah hadalladoodii soo mareen oo somalilan waa dowladdii afraad maamulkii afraad weeye karaditkeega ama ammaanteedana dadkan ay dhibaysa ee lahaa meesha oo ku kacay mooye dowladda iskale waana iskaashigaasina inuu inoo socdo aad iyo aad iyo aad baa naogu mahadnaqayna qodadina saxaafadda ima habeen iyo maalin bay inaguna horumarinta u taagan runtii maalin walba u taagan aad iyo aad baa naogu sida somali saad ugu dambeyn jabuuti ganacsada reer jabuuti oo si cad qalabkaa maanta inaga dulqaad lahaya shaqaynaya iyaguna u keentay oo ka mid yahay maxamed ow saciid oo soo socda iminkana oo runtii aan leenahay sii maqal wadooyinkii hawsha badan aad ka soo qabatay waad ku soo socotaa waxna waad ka qaban aan ku leenahay tii horena waa kugu ammaanaynaa ee sardaar mahad weyn baan ujeednay hadday iminka ahay gacan kale ku jirto waxaa la odhan lahaa waxbaa ka go'naan lahaa iminkana waxoogii bay ahay ku darayaa sidaasaan iyagana ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer awdal waddadan way u galgasheen dowladdii oo dalkii ahaydna way irkisay waxaan ku dhoorinayaa dadka reer awdal dibad iyo gudaba inaanu galgalashadii joojin ilaa ay dhammaanayso waddadaasi inaanu joojin
سکه سبا آتی دیسم هجیت کن اسکوپری دورم مگاروین کدیلاییه بور می لامی گلگا دیگهی. کوسک وقتی اون کدوم دماد قیاسهان آیو دیمن تای تدبک کیلومتر آرفه. ایا وحی کتر دورم اسکوسعت کن مگاروین کاسی دیلاییه بور می کبال کاودل. قشاعر رو کاسر ده. ایا نه مرکای گوته داسی دمیان این ایوچیستن. اسلام مرکزین ای بلابان جد که اسکوپری دورم مگاروین کبورم یه جبوتی. هش میشه عمر گود سومالی ساتیفی بورم.